laga dhawaajiyay inay maanta farxad noo tahay inaan halkan isugu nimid annagoo furayno ama dhagax dhigayno mashruucii xeebta Luulka marka magaca isla heshaabaan caadi aan ahayn marka waxaan rajaynaynaa insha Allah mashruucan sida laga dhawaajiyay sanadaha soo socda asigoo dee suuradahan arkayna iyo daaraan dhaadheer oo aan arkaynay inaan u soo dalxiis tagnaan rajaynaynaa insha Allah marka waxaan leenahay ganacsatada Soomaaliyeed maalin dhowna waan sheegay waxa waaye dib u soo laabashadii waqtigeedii ayaa lagu jiraa marka inaad ku kalsoonow ciiddaada hooyo inaan aamino caradayna waan gashanno waa laga maarmaan sida buraan uu ka dhawaajiyeyna basku waa dhaqaaqay taayarkana kuma bajari doone taayarka baska ha la wada fuuraan leenahay insha allahu waxaa kaloo taas maaragta lamid ah dal horeeye iyo daarahani duca qabiisku soo dooyey maaragtay waa shirifka ka maqnay meesha marka in daarahan dhaadheer oo quruxda badan oo aad moodaba inaad joogto imaaraadka iyo dooxa iyo sharmashiikh iyo iyo halkani maaragtay daarahan maanta halka aan ka arkayno iyo dalkii isbeddel badan uu ka jiro waa runtii alxamdulilah fursad ayay noo tahay waxay ka dhawaajisay Liin in maaragtay garab la siiyo waxaan rajaynaynaa gamaqaamaysi jiri ma doono inta meeshaa dhismaha ka socoto taasna haddii ilaah iraado waa garab istaagaynaa cid kastoo dhagax kusoo kordhinaysa magaaladan ee dhisayso garabaan siinaynaa insha allahu sidaasi lamid ah waxaan leeyahay waddadi lagu imaanayo una laga bilaabo shaqadan leeyaho meesha lagu soo gaari lahaa anigu raare waddaan ahay taasna insha allahu sidaasaa rabaa marka mudane madaxweyne kusoo dhowow kelmadaadi qiimaha badneed oo munaasabka ku aadan meeshaani usoo dhowo mudane madaxweyne madaxweyne aan soo dhoweeya.